السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعنا وناكسن داوديال مeel kasta joogtaan ku soo dhawaada warka TV-ga Honkeybo idin kaga manaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxa idin la socodsiinaya anigu rashiid Obsiiye. Qodobadaad ku daawan doontaan wararkeenana waxa kamid ah dawladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay heshiis iskaashi ay la gashay dawladda Turkiga. madaxweynaha dalka Eritrea ayaa beeniyay in dalkiisa ay ku sugan yihiin ciidamo Masaariya iyadoo xaaladda gobolka waji kala yeelatay. maleeshiyaad ka tirsan ururka al-shabaab ayaa la wareegay xarun boolis oo ku taala magaalada Lamu ee dalka Kenya. madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa ka falceliyay hadalkii madaxweynaha Mareykanka ee safaaradda Mareykanka loo rarayo magaalada Qudus. daawadayaal intaasi waxaan qodobadii ugu door karnaa wararkeena qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.